fadhigii maanta baarlamaanka soomaaliya waxaa ka hadashay haweeney ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka iyadoo sheegtay in hay-adda nabadsugidda soomaaliya ay ka hor istaageen safar ay ku tegi lahayd gobolka godo meelo ka mid a isla durbadiiba baarlamaankana waxa ay u yeereen inuu hor yimaaday si wax loogu weydiiyo arrimahan wasiirka amniga taliyaha booliiska iyo agaasimaha hay-adda socdaalka wararkaas jakaarta ayaa soo koobay xildhibaan daleys xasan aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho xilli ay ku wajahneyd deegaane ka tirsan gobolka gedo ee deegaan doorashadeedu ay tahay xildhibaan daleys xasan aadan oo maanta ka hadlaysay kulankii baarlamaanka ayaa sheegtay in saaka mar ay doonaysay inay dhoofto gobolka gedo loo sheegay in markaasi aysan bixi karin islamarkaana ay haysato hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka waxa ay sheegtay in shalay guddoonka golaha shacabka ay ka qaadatay fasax 10 cisho ah kadibna ay ku doonaysay inay dib ugu soo laabato muqdisho xilligaas oo ku wajahneyd deegaanka luuq ganaane ee gobolka gedo islamarkaana ee ka dalbatay baarlamaanka federaalka ee soomaaliya in la caddeeyo sababta keentay xayiraadda la saaray taas oo keentay in ajendaha kulanka baarlamaanka maanta lagu daro xayiraadda la saaray xildhibaan daleys xasan aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxa ay qabsaday maanteeto ayaan waxaa elabor tigid ayaan goostay waxaa laygu yidhi hal saac iyo bar subaxnimo soo gal saakaka ayaan tegay hadda oo la maraayo shan saac iyo bar ayaa waxaa laygu yidhi ma bixi kartid kama bixi kartid elabor waxaa ku haysata hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka marka dembiga aan galay gudoomiyaha waxaa rabaa inuu arrintaasi anaga xildhibaanada dembiga iga yaala kiiska iga yaala ma ku bixi karin in loo keeno gudoom oo dacwadaas halkaas ay gudoomka iyo howshaas ay halkaas ka galaan waan mahadsantahay madaxweyne gudoomiye dhinaca kale golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa u yeereen wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed abuuq islaaw ducaale iyo hay-adaha kale ee amniga hoostaga wasaaradda sida taliyaasha ciidanka iyo sidoo kale hay-adda agaasimaha hay-adda duulista hawada ee soomaaliya qoraal uu ku saxiixan yahay hogeeyaha guud ee golaha shacabka cabdikariin xaaji cabdi buux ayaa looga dalbaday wasiirka amniga iyo hay-adaha kale ee amniga in maalin talaada ee biri ah ay hortagaan xarunta golaha shacabka si wax markaas looga weydiiyo xayiraadda la saaray xildhibaan daleys xasan aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ayay jirta hadaleen ku aadan in xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee soomaaliya looga yeerayo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya si wax looga weydiiyo xaalad amni oo ka jirta dalka iyadoona horay wasiirka amniga iyo taliyaal ciidan hore usoo maray dowladda hogaamiye madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo hortageen xarunta golaha shacabka su-aalo dhowr ahna laga weydiiyey xaaladda amni ee dalka agaag meeshuu ku sheegay wariyeena agaasimaha hay-adda duulista ma ahne waa agaasimaha hay-adda socdaalka oo loogu yeeray xarunta golaha shacabka kana mid a xubnaha baarlamaanku hadda ay dalbadeen in wax laga weydiiyo arrimahan jira horeyse baarlamaanka sidan oo kale waxa ay u dalbadeen 1da bisha december ee isla sanadkanba wasiirka duulista hawada xukuumadda soomaaliya kaasoo ayna xildhibaano ka mid a baarlamaanku gaaraya 10 xildhibaan ayay soo diyaariyeen mooshin ay ku dalbanayaan in wasiirku oo baarlamaanka hor yimaado kaasoo asna ugu dambeyn 10 cisho loo qabtay dhegeysiga maxkamadda sare ayaan eegi doonaa laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha soomaaliya ayaa mar kale waxuu ku baaqay in laga qayb qaato xaaladaha dagaal oo uu sheegay in dalka weli uu ku jiro cali xasan cali madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo kulan la qaatay guddigii qabanqaabada madasha teknolojiyadda ee muqdisho martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyayaasha ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahan ayaa waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan xaalad dagaal oo uu sheegay inuu dalka ku jiro waxa uu sheegay madaxweynaha inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda kula jirto al-shabaab si looga adkaado wuxuuna tibaaxay inay jiraan dad aan rabin horumarka dalka waxa uu ku ammaanay ganacsatada sida ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee uu ka socdo dalka waxauna intaa ku daray inay muhiim tahay taasi in lagu daro dowlad wanaag sida hadda maskaxdiina u shigalaysaan inaad ogaataan dalka dagaal inuu ku jiro aad ku baraarugsanaataan sidii dagaalkaas aan uga adkaan lahayn cadowgeenna cadowgeenna waa shabaab waa xaqiiqa cadowyo kalena waa iska jiraan soomaaliya aan doonayn inay istaagto
sababadan awgeed waa tana annagoo dhib ku jirna yaa waxaad ka fikiraysaan innovation inaad xurisaan ganacsatadii waa maal gelinayaan meel laga heli karo malah intaas marka haddii lagu daro dowlad adag iyo dowlad wanaag iyo stability lagu daro waxaad garanaysaa inaan dad badan noo arki karaan khatar noo arki karaan marka dad baan rabin marka inaan gaarno meeshaas inaan gaarno marka runtii dhalinyarada aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa waana idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad samayseen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa horey marar badan ugu dhawaaqay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal welina ma muuqato dagaal cad oo ay dowladda kula jirto al-shabaab agaag markaan waxaan eegaynaa galdacwadeedka arrinta la xiriira dacwadii ay gudbeen xisbiga himilo qaran iyo weliba doodaas oo meel xasaasiya maraysa maxkamadda sare ee dalka ayaa mar kale maanta bilowday dhegeysiga dacwadda xisbiga himilo qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa shariif sheekh axmed ay gudbiyeen dacwaddan waxay la xiriirtay is-horistaagii lagu sameeyey shariif sheekh axmed safar uu ku tegi lahaa magaalada kismaayo xubno isagoo hogaaminaya xisbigiisa 6-dii bishii oktoobar ee sanadka 2019 wararka waxa ay sheegayaan in dacwadan oo ka bilaabay dhegeysiga dacwadan iyo doodanbay ka bilaabatay xarunta maxkamadda sare ayaa xeeraalinta qaranka iyo weliba qaryaqaanada u doodaya in xisbiga himilo qaran oo labada dhinac ee dooda u dhexaysa xubnaha xeeraalinta qaranka ee dowladda difaacaya waxa ay sheegeen in doodan ama dacwadan bay ahayd inay qaado maxkamadda dastuuriga ee dalka inkastoo hadda aan lahayn maxkamadda dastuuriga laakiin waxa ay sheegeen in dacwadda xisbiga ay soo gudbiyeen ay u dhiganto mid ay lahayd maxkamadda dastuuriga waa laba dhinac uu ka kooban yahay dhinaca koowaad waxa weeye maxkamaddu awood uma leh inay qaado dacwadan waa dacwo dastuuri ah waxaa awood u leh maxkamadda dastuuriga sida aad la socotaan dacwadan waxay ku salaysan tahay qodobka 12-aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee sheegayo xurriyadda isku socodka iyo degaanka iyo qodobka 33-aad oo sheegayo go-aan cadaalada qodobadaas fasiraaddeeda ama kiiska ku saabsan gelintiisa waxaa iska leh maxkamadda dastuuriga ah waxaa sheegayo arrintaas qodobka 4-aad faqraddiisa 2-aad oo dhahayo fasiraadda dastuurkan hadday noqon lahayd intaasi ka hor imaanayo ama go-aan maamul oo aan waafaqsanayn sharciga waxaa iska leh awoodda dhegeysiga dacwadaas maxkamadda dastuuriga 18-kan bishan ayay ahayd markii si rasmi maxkamadda u gudagashay dhegeysiga dacwadan salkana ku ayda arrimaha maamulka waxaana fadhigaasi ka qayb ahaa ama maxkamaddaba shir guddoomiyaha maxkamadda sare dalka garsoorayaal wasiirka gaadiidka ee duulista hawada oo goobjoog ka ah ayo xubno ka socda xisbiga himilo qaran oo ina goobjoog ka ah lama saadaalin karo natiijada ugu dambeysa kasoo bixi kara dacwadan iyo sida ay wax noqon doonaan balse waxaa muuqata in ay si aad ah maxkamaddu u daahisay marka loo eego dhegeysiga kiis kaleo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ah ee maxkamadda sare ee dalka ay wajahdo weli wararkii gudaha ayaa saaxiibyaal dhegeysanaysaan qodobo kale ayaa idhoo soo socda waxaa ka mid a kalumaysatada soomaaliyeed waxay ka cabanayaan waa kalumaysatada soomaaliyeed oo ka cabanaya doonley ama doonyo ay la socdaan ilaalo hubaysan kuwaasoo xeebaha soomaaliya markan lagu arkayo kalumaysatada soomaaliyeed waxay baqdin badan ka muujinayaan doomahaas hubaysan oo ay ka baqayaan khatar nafsadooda fatxi xirsi ayaa sii dhamaystiraysa warbixintan kulumaystayaasha ka jilaabta deegaano ka tirsan xeebaha deegaanka bandarbeel ee gobolka karkaare puntland iyo tuulooyin hoostaga ayaa waxay ka cabanayaan doomo ay wataan dad hubaysan oo xaalufin ba-an ku haya xeebaha deegaankaasi kulumaystayaasha qaarkood oo ku nool deegaanada kulula iyo durdura ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay arkeen doomo kulumaysiya oo wata hub fara badan kuwaasoo ka jariifaya kulluunka noocyadiis kala duwan gudoomiyaha deegaanka bandarbeela ee gobolka karkaar saciid aadan cali amteno ayaa sheegay in doomahaas ay wataan soomaali kale islamarkaan u diidayaan in kulumaystayaasha kale la jilaabtaan xeebaha deegaanka bandarbeela iyo deegaanada kale ee u dhow sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha in horey usoo saareen
wareegto uu ku joojinayo kulameysiga sharci darada ah taasina la jeebiyey hase yeeshee hadda uu qorshahoodu uu yahay inay badda ciidamo geeyaan iyaga oo la tashanaya madaxda Puntland deegaano dhowr ah oo ku yaalo dhulxeebeedka Soomaaliya ayaa kulameystayaasha Soomaaliyeed waxa ay horay ugu caban jireen maraakiib iyo doomashaye oo sharci daro kulameysta balse hadda waxaa cabanaya Soomaali wadato doomo hubaysan qorno wararka Soomaalida ka baxsanayeen iyaga doonaysa maxkamadda militaryga Soomaaliya waxa ay digniin u jeedinaya askarta ciidanka dawladda ee hadda la isku dhaafay ee ururka Al-Sunna iyo waliba kuwa dawladda ee toobarkoodu ka soconayo qayb ka mid ah gobolka Galgaduud gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya shuuta iyo waliba saraakiil ka mid ah hay'adaha garsoorka ee maxkamadda militaryga ayaa wali ku sugan gobolka Galgaduud ayagana maalmihii dambe halkaas dacwado la xiriira dad loo haysto falal la xiriira kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ku maxkamadeynaya qaybo ka mid ah gobolka oo ugu dambeysay natiijadii shalay maxkamaddu ay ku dhibaaqday nin doonayay inuu isku qarxiyo xubno ka mid ah ururka Al-Sunna oo munaasabad ku qabsanayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad shuuta oo la hadlaya askar tababar u socda waxa uu sheegay in askarta qaladaad iyo waliba dembiye lagu helaa inay wajihi doonaan cadaaladda isagoona askarta ugu digay inay ku kacaan fal ka baxsan hawsha loo xilsaaray ugu dambeynse qaxooti badan oo afrikaan ah oo qarkii Soomaaliya ku jiraan waxaa la geeyay waddankaasi Rwanda kuwaas oo dib u dejin halkaas lagu sameynayo saddex kooxdi saddexaad oo ka mid ah qaxootigan ayaa ku xanimnaa waddankaasi Liibiya ugu dambeyn aroornimadii hore saakii oo siniina waxaa la geeyay waddankaasi Rwanda halkaasoo dib u dejin lagu sameeyey dowladda Rwanda ayaa bartida Twitterka waxa ay ku baahaysay sawirada qaxootigan oo soo gaaray dalkeeda gaalan xeryo loo diyaariyey halkaana in dib u dejin lagu sameeyey arrintan waxaa horey ka shaqeeyay dowladda Rwanda iyo waliba hay-adda qaramada midoobay oo qaabilsan dhanka qaxootiga ee loo soo gaabsho UNHCR qaxootigan oo kasoo jeeda dalalka Eritrea Soomaaliya iyo waliba Ethiopia qaybka ayaa ah qaybtii saddexaad ee laga soo daabulo waddanka Liibiya oo ah hadda dagaal ay ku